السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قلب ونعكسن أنت قلب وطهي دور ونعكسن أنت دور وطهي صباح ونعكسن أنت وقتين صباح وطهي هبين ونعكسن كو هبين وطهي أنا جو حنا لم يذهب ده ده قلب ونعكسن عليا ومركب مقارك دبي مركب السوق اليوم ما أنت واحد يقدر هو إنسان يوتيوب صاحب كي يغير ولا الكي يغير ولا هي كاسو اللي يرادو شافع لكن magaca youtube ku waa shafinho hada shafinho tiraa youtube sa ku soo qabanaa maanta ana li sida anoo fadhiya li soo kiciyo 16 sano jiraader adiga daawanay waa ka weyna laga yaabo inaad iga weynta laakin isku qancay inaan ka weynaa iyo galana ka codsaday ujeedada uu socdaa wax waa kaliya inaan ku soo biirtan youtube kan shafinho waxa ka daawan doontaan arimaha ciyaaraha dibadda ha noqoto dalkan noqoto miisa iyo ronaldo nagu waasheere faarax iyo jaamacad inta ka daawanaysa wiilka yarka ee 12 jirka idin soo deenay aniga ma ninka sheegay magaca youtube ka ninka iska raawa maxaa u soo galay taqaanin koow hadda aniga aragto hadda i taqaan waajib kugu tahay subscribe sina dhaad hadda i taqaan hadda i qoon isku qancino ana ka dalbado gambalka hay helmaamin hadu hurday markuu ninka soo gariyo muqaal adaga horaa ka soo gaaraya waxaan kalo rabaa inaan idin sheego youtube ka subscribe iska waa aragtan maho todobaadkan 2000 la gaarsiiyay 2000 waqti aad heysata hadda Soomaali tahay daawanayso please ha helmaamin inaad nagu soo birto wad mahadsantihiin aniga dhakoosan ahaa youtube ku waa shafinho nabadgelyo